سياسي حسين عبد علي بداني وتلفزيون كيستار ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa markii uu raisii saagu dhaleeceeyay barnaamij loogu magacdaray qaranka oo lagu tartansiinayo wasiirada xukuumadda hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi waxaanu tilmaamay in barnaamijkaasi ahaa mid abko ah qaranka Soomaaliland sidoo kale aan la joogin waqtiga la eegi lahaa wax qabadka wasiiradaasi waxa lagu wax lagu qiimeynayaa wasiirada wax bilaabay wasiirada afar bilood jooga marka xukuumad cusub lagu qiimeeyay barnaamijka loogu talagalay saas ay ugu maqalaa haddii uu xiga weydiisay barnaamijka yaa aniga aragtideeda niyo marka wax la qiimeeyo waxyaabaha jira aasaasiyada cidda wax qiimeeyaysa waayo barnaamijku waxyaabaha aan u ahayn wax dhaxal gala ee uu yahay wax indha sarcaado oo aan ceeb ku aqranka wuxuu qaranka ceeb ku yahay aan aaminsan aan Xuseen ahaan sababtoo ah ayaa wax qiimeynaya la isweydiiyay markii hore waa inuu ahaado institution dhisan oo lagu yaqaano inuu qiimeeyo oo leh xeeldheerayaashii wax qiimeynayay oo leh imkaaniyaadkii wax lagu qiimeynayay aasaasiyaadkii wax lagu qiimeynayay oo imkaaniyad waa inuu jiraan qiimeyno xog waraaqo qiimeynayda oo la buuxinayo dadku buuxinayaan waa inay jiraan kow iyo laba iyo saddex loolanayo qofku markuu waxaasi waxaasi waxaa sameeyaa lagu qiimeynayaa taas horta waynu jiro institution inuu qiimeeyaa waynu jiro anugu kuma ogi barnaamijkan institution qiimeynaya wax lay sheegay niman dhalinyaro is abaabulinay yihiin qodobka labaad waxa taalla iyaduna yaa la qiimeynayaa soo wasiiradii waxa la qiimeynayaa waa xukuumaddii cusbayd baa la qiimeynayaa xukuumadda cusub lix bilood bay joogtaa lixda bilood wax laga qiimeyn karaa maxaa go'aamee la gaadhay anu maana rag iyadoo go'aamo laga qiimeynayo oo waa in go'aamo laga waxa weeyaan inta hore oo dhan xukuumaddu xukuumaddu ma ka dhismaan waxa la eegaa wixii hore jiray iyo waxay bedeleen iyo go'aamo taa laguma qiimeynayo si janeeriga unbaa loo eegayaa wasiirke qurux badan wasiirke fiican iyo wasiirke aan fiicnayn marka bahasha waxay iska noqonaysaa qiimeynta waxay iska noqonaysaa mid bilaa mabda ah oo waxaynan lahaanayn waxaanay lahaanayn wax dadka u cuntami karaa oo aniga qanciya marka cismaanow barnaamijkaasi ma laha institution ma qabanayo ma laha wixii lagu qiimeynayay ma laha aasaasiyaadkii qiimeyna ay lahaan jirtay ma laha markaaniyo anu waxaan arkaa niyo inuu lafjab ku yahay qaranka iyo ummadeennaba inuu lafjab ku yahay inaynu isku sacabtuno ya inaynu isku sacabtuno inuu waxaan arkaa inuu niyo lafjab ku yahay qarannimadeena Soomaaliland lafjab ku tahay waxa loo baahan yahay anuu xisbiga kulmiyaan ahaa aan taageersanaa oo aan ka mid ahaa raggii dhisayay anuu wax uma baahni intii wax kolba waxa yaree haddii afarta qof ee la doortaba loo sacabatumo waxay noqonaysaa niyo wax ceeba waxaan leeyahay anuu wasiirada inaan u sacabtumine anigoo xisbiga kulmiyaa war wasiirada inaan u sacabatumine wasiirada aan la xisaabtano oo aynu ka dayno oo aynu ka dayno inaan lugeyno iyaguna oo israadaan saasad wax ku qabateen ninka lix bilood lagu yidhi hawlihii oo dhan wadamaysay maxaa hadhay u qiimeynaya waxa hadhay waxa u hadhay mudaxileedkiisii afar sano iyo waxa u hadhay iyo lix bilood oo kala hadhee xukuumadda haddii lagu dhahdo imankaba waad dhammaysay wixii lagaga baahnaa maxay qabanaysaa ee laga sugayaaye isagoo dhanka kale tilmaamay cidda wax qiimeysaya sida loo qiimeeyo fariin u diray dhallinyaradii waday barnaamijkani walaal institutionno wax qiimeeya way jiraan adduunkaba institutionno wax qiimeeya way jiraan laakiinse waxyaabaha la qiimeeya horta marka horeba waxa weeyaan waa inuu meesha ahaato aniga kuu sheego meesha waa inaa ahaato institution jira oo la yaqaano wax qiimeyn kara tusaale ahaan akademiga nabadda iyo horumarintu dee wuxuu samayn jiray boqol qiimo nabad buu samayn jiray oo dhinacyo kala duwan uu ka eegayo marka horeba barnaamijkan anu waxaan idhi waa qarankaaba ma lahay waa qarankaash oo waxa weeyaan sidii ii kaashko ninba intuu ku shubtu buu kala soo baxaya marka ma jirto ma jirto ma laha barnaamijkaasi maaha waa waxa weeyaan qarankaa lagu lugoynayaay qaranka muu kaabin ee qaranka uu kaday dhallinyarada waxaan leeyahay horta dhallinyaradaasi waxaa ku jira halabuur waxaan leeyahay halabuurkiina ku jeediya meesha saxda halabuur baa ku jira iyagaa abaabulay iyagaa sameeyey waxay keeneen inay wasiiradii
inay wasiiradii ku qanciyaan inay tahay sanis lagu qiimeeyay wasiiradii qaranka inay ku qanciyaan inay tahay waxaan wixii lagu qiimeeyay oo dhacdo inta lagu la soo hadlo lagu dhaado in aynu wasiirkeena aynu in ayaa la qiimeeyay aynu ugu ridna codka war codku waa lagu soo riday kulmiye uu guuleystay kulmiye waxa looga baahan yahay in qarankan uu gaarsiiyo meel fiican waanu taageersanahay waxa weeyaan kamid baanahay in laakiinse waxaan leeyahay nimadaas halabuur bay sameeyeen waxaan leeyahay halabuurkiina meesha saxda u jeediya meesha saxda u jeediya in badan baad ku soo jirtaa arrimaha siyaasadda dad badan waxay isweydiinayaan hankaagii siyaasadda xagu ku dambeeyey qaarna waxay leeyihiin dee xukumaddii baa waa laga tegeyba may may war ma jirto war xisbiga kulmiye waxa weeyaan waa xisbi weyn oo qamaamuurtii o dhan iskugu timid anugu siyaasadda dee kulmiyaan ka galay waanan ku jirayaa exactly waan taageersanahay oo waxa weeyaan waxaan taageersanahay in qarankan uu meel fiican gaadhsiiyo madaxweyne muuse biixe cabdi ilaahay alla qabto waan u ducaynayaa ismaan axmed ismaan star tv hargeysa